sida lagu baahiyay boga xiriirka bulshada ah ee mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya xarunta Villa Hargeysa ee shirarka waxaa maanta lagu wadaa inuu ka qabso mooshir wadajir ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee federaalka Soomaaliya. Gudoonka labada aqal ayaa waxa ay xildhibaanada ku wargeliyeen in kulanka wadajirka uu jiro ajendahuna uu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka 2022. dhowaan ayaa ahayd markii kulankii ugu horreeyey ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya uu u baaqday koorom la'aan, waxaana markii taasi dhacday digniinka madanbayso soo saaray gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madowbe, kaasoo digniin u diray mudanayaasha golaha shacabka ee ku sugan waddanka gudihiisa, kuwaas oo aan soo xaadir ahaynin fadhiyada muhiimka ah, waxaana loo tilmaamay in tallaabo laga qaadayo. xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor yaalla shaqooyin dhowr ah, waxaana kulanka maanta sidoo kale la filayaa in lagu dhaariyo xubno ka mid noqday guddida arrimaha dastuurka, kuwaas oo dhowaan xubnuhu ay magacaabeen. In badan indhaha ayaa lagu hayaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2022, waxayna dadka intooda badani u hanqaltaagayaan inay dhageystaan waxa ay mudanayaasha baarlamaanku ka odhan doonaan arrimaha miisaaniyadda sanadkan. Idaar Usmaagne, waraaka laantaabka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.